السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحين نكسر ودنا عشر كيني شناب موضوع إني نوسس عليه design of post tension slabs. عشر كيني شناب نانتو بقال لي design and calculation of post tension slabs. ده لو design قريه ملا حساب post tension slabs كا مركز حاجة ما حين نكون هاي سنة slab and slab كاس الكيسة سوبي هاي 6 meters and بنكا كلا بحوي هاي 0.15 and هاي تكيسة نحوي لما دكتيسة 300 millimeter أما 0.3 meter مركز ndaatsa saad xagan ku haystaan xagan bay noo qorantahay in load keenna xogayga in markaan xisaabinno waxaan ku leena load keenna waxaan ku soo saarayna xagan ay ku qorantay self weight of the slab waxa lagu hala rate aan lagu select aan lagu tay 24 oo 24 kan waa self weight of the concrete marka saddexda marka la isku dhufo to ayaa waxa soo baxaya self weight of the slab life load keenna waxaan loo sii given aan markaas waxaan haysanaa section keenna markaan soo haysanaa dhinacyadiisa dabtigiisa iyo abariski section modulus case waxaan ku leenaa pt square divided by c p n waa bare t n waa tiin sama dhalt oo ka dhinta ku qaadan kanta square divided by 6 marka sub by no soo baxay section modulus ka ayaa no soo baxay 2.25 times 10 to the 6 moment kan waxa weeye oo geenan dhaxda ku dhacay horta xagan waxa ku haystaan beam kan center line buu leeyahay ama center of gravity and xagan xadigeenin digana inta la noo muuqato waa beam kan center line kiisa xagan waa xageen xadiga digana oo center line kan ku sisinna inta u dhaxay xagga ka jiidayna pressureka ku qabanna ama stress ku sameynna iyo center line-kan e baa la yidhaahdaas eccentricity ga waa u dhaxaysa xagga stresska lagu sameynayo xadhigeena jiidayna iyo center line-kan moment-kan hadaba moment-ku waxa weeye laba moment baa meesha ku soo dhacaya waa moment-keena life load-keena oo q aynu soo qaadnay moment-ka dead load-keena oo beam ku leekane markaynu intaa xisaabino calculation-adeeda waa tan xagga ku qoran equation iskeeda xaggana waan idin ku qoray excel ahaan xaggan kale sawirkan waa kan idinku yaalada oon idiin soo qaatay markaynu ka hadlayno labada moment saaba lagu soo kala saaraya haddaba markaynu raadinno concentric compression at the top topka beamkeenna xaggiisan sare waxaanu ku helaynaa qaadooyinkiisan ko horta waxaad u qaadansaa assumption inaynu xoog ama ku isticmaalin xoog 900 kilonewton aynu ku jiidayno waxaad areada ama stresska waxaanu ku helaynaa pressure per unit area waxaynu soo baxay 15.566 waad aragtaan xaggan waxaynu helaynaa haddana xoogeena oo lagu dhuftay centricity oo loo qeysa sabdeen waxa weeye sabdigan waxa weeye section maroskin markaas sabdigan wuxuu noqonayaa sab at the bottom iyo sab at the top marka kani waxa weeye topkin marka xaggaa waynaynu bedelnaa at the top t markaas waxaanu ku helaynaa 11.11 newton per millimeter waa xoogaas p per set t marka waa xoogaas aynu xagga ku helaynaa dead load keenana waxaanu ku helaynaa mg waxa weeye self weight of the beam self weight ku lahaa xoogu lahaa beamku per unit set b oo section modulus keen loo qaybnay markaas xagganna waxaad u qaybinaysaa waa t baad odhanaysaa oo maxaa yeelay waxa weeye section modulus at the top section modulus at the bottom section modulus kaas waa isku qiimo laakiin waa inaad kala sheegtaa xaggay kala yihiin markaas qaacdooyinka marka samayshin kan waxaa kusoo baxay 2.16 oo waxa weeyaan mg per cd oo intan drawingka nagu sawiran life load keenana waxa weeye waa kan mg per cd waxaa inoo soo baxaya qiimahan 0.6 waa top ayaynu raadinay xoogagii xagga sare xoogagii xagga sare marka laga labada marka laisku geeyo pressure per unit area iyo kan kale bristresska bristress baa laisku yidhahdaa labadan xoog bristress baa laisku yidhahdaa inta kalena dead load life load kan kalena waxa weeye resultant stress xoogii marka la raadinayo resultantkiisa ama isugeyntiisa guud ayaa la yidhahdaa markaas xaggan waxaa inoo yaala qaacidooyinkeenni sideenu ugu bedbedelanayna waa easy oo dee qiimayaasheena unba saacaysa wax kastana clear baan ka dhigaysa aad ku aragtaan sawirka kan waa topkiisa stresska topkiisa kanna waa buttonka waa xaggan hoose markaas kanna waxa weye resultant stress at the top and button waxa weeye resultantka ama isugeynta xaggiisa sare resultantka isugeynta xaggiisa sarena waa tan xaggeen noogu taaban
سيل سكوجين يقع إيكويشن كل سنة and كنوا بلاس وكان علامة دي نور تحت على كنوا نيجاتيف كنوا بلاس كنوا بلاس and مركز قاعدين كنوا بس رائسان وحيا ليسان easily وحيا نص وحيا and فعليا أنا ما قيمي عشان استرس أبدا and استرس أبدا section كل حوية استرس بفلوبر at the top F sub كل حوية بسترس الكونكريت at the top section ولا هنا superior وحاجة سرة كنا واحد لون يا استرس بفلوبر at the bottom of the section or inferior بالعربية انت لو سو قاعد سوي F sub تات F EN F تات و F superior يا F inferior من حاجة سرة من حاجة سرة مركز واكون equation كده سنبالو استعمالها equation قيمية شو هنجه هلاي واكون equation نديني نو يلا حقن يلا حقن بالا بلا وان نو ديجي for parabolic tender مركا حاليقا لو سمين ايو خلاصن وحال استعمالها eccentricity جينا اسرس كده يسوي حنو قول لامومنت كلو غبي section مرس كينا بحسو بدي قيبان اسرس at the compression يا اسرس for a centrifuge at the compression كان واحد يسبب لا إيه والهين أو أنت وراء معنيه ما كان يسترس كسمان إنه واحد ويه concentrate من واحد ويه وابلع elevation وما سمينه كان كلامنا واحد ويه elevation بالله سمينه يا بالجي profile بالله سمينه يا ولا كلا ده ريسينه يا ودي كان كيم كه حقن إيه نوادي أركه مركز marka waxa loo sameeyay sidii tuuro tuuro kale marka meel hoos baa loo dhigay meel kor baa loo qaaday marka iyo wato centrist wato waxa uu sameeyaa baalgi hoos baa loo dhigay resultant stress the mid span keen dhaxleen xaliga marka aan ka hadlayno xagga inuu joogno resultantisa hadii compressive stress iyo tensile stress xagga sare xaliga marka aan ka hadlayno shubkeenan waxaa sameeyay compression aga wasna tansal kala baxaya markaas labada faaliyo qiimayaal ay ku leeyeen marka hadaw stress ma jiro qallayn waxaanu rumaynaynaa inaynu xadigeen in keenin jiin xaga sare kala baxdo aga wasna tansal compression dad aga sare marka tansal ku dhacaya oo baalgi kala baxinsa aga wasna maxaa ku dhacaya compression markaas waa sidaas ayuu jeedadeenu kala nahay marka xagana waxa weey stress at the section of the support marka aanu ka hadlayno waa kan section at the support waxa ku dhacaya waxaanu kala jeedayna pressure keenu waxa ku dhacaya baa lagu leeyahay p pattern oo force keenna oo reeyan loo qeyb waxa noo soo baxay qiimaan newton per millimeter square marka uplift force keenna oga marka kor loo qaadayo hadis firsiga marka xogga kor u qaadayna waxa weeye waxa la isticmaalaya qaacidada waxa weeye in aan wablis force a for pe per l square given of force kan even with eccentricity along square ka oo aha 6 meter ama 6000 millimeter markaas xogga waa intaas baan kor u qaadayna markaas design case ama design guarantee wa intaas markaas xadkan marka design gareyno question is kan badra asan markaas design case wa intaas assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.